shacabka ku nool degmada Xalin ee gobolka Xayse ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyay isuduwaha caafimaadka gobolka Sool Dr. Bilaa Xaji Maxamuud oo ay sheegeen inuu wax badan ka qabtay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaankaasi. Dhanka kale shacabka degmada Xalin ayaa dhagax dhigay MCH cusub, waxayna ka codsadeen cid kasta oo wax kala qaban karta dhammaystirka MCH-kaasi inay wax kala qabato. Sidoo kale waxay xukuumadda Soomaaliland ka codsadeen inay la soo gaadhgaar caafimaad oo degdeg ah. Halkan waa deegaanka Xalin oo ka tirsan degmada Talaax gobolka Sool. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, dadka ku nool ilaa 750 qoys baa lagu tilmaamaa haddii ayan ka bidnaynba. Meeshaas haddii aanu arrintan ka hadlayno waa arrinta caafimaadka MCH yar oo uu noo sameeyey nin la yiraahdo agaasimaha gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka, nin la yiraahdo Haaji Maxamuud iyo Seif Shildareen. Taas ayaa u dhakhtar ah, daawo yar iyo kir yar baa la keenaa. Gabdhaha iyo dhakhaatiir kalena way joogaan. Meesha ay ku jirto waa qol deegaanku leeyahay. Wax MCH kama dhisna, healthy boss ma leh. Waxaan ku codsanay hay-adaha wax caawiya dhammaystirka iyo hay-adaha kale oo dhan. Waxa dhakhaatiir inay ma joogaanin, waxa yar hadda intaa laga saqaliyay oo hay-adda Seif Shildareen iyo isuduwaha caafimaadka intaa yar oo la keenay hadda waxaan hayna ma jiraan. Sidaa darteed waxaan u baahanahay in si dhaqso ah wixii daraynaya hawlahaas cabashada iyada daraynaya inay si degdeg wax noogu qabtaan oo MCH-kana loo dhiso si dadku caafimaad u helo oo hooyooyinka uur kale iyo kuwa magaraysa tabcaanka iyo caruuraha iyo intuba ay taraagaa dheer iyo mashaakilkaa dheer iyo intaa iyo waxaas oo dhan uga raystaaniin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bacda salaam bacda xamdala bacda salaati rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam. Waxaanu halkan uga mahadcelinaynaa awalan ilaahayga, ilaah baa mahadle, ilaah baan uga mahadcelinaynaa. Thaaniyan agaasimaha guud isuduwaha caafimaadka gobolka Sool Bilaa Xaaji Maxamuud ayaan uga mahadcelinaynaa. Waxaanu kale uga mahadcelinaynaa Seif Shildareen oo nagu caawisay maanta waxa yar oo dawada ah ee yaalla tuulada, wax fara badanna wax ka taray iyo shaqaalaha ay keentay. Intaa ka bacdi dadka meesha waxaa ku nool khalqi fara badan, aad iyo aad u badan, mid hore deganaa oo beeraley ahaa, dad deganaa oo hore, dadkii maxaan ku yidhaahdaa xooluhu ka dhammaadeen, maxaan ku yidhaahdaa dadkii barakacayaasha ahaa ee colaaduhu ay soo kiciyeen. Loogama maarmi karo MCH. Dadka intaa aanu qabsan karnayna waanu qabsannay oo ahayd wixii dadka laga qaaday oo 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, $1, $2, $3, $5, $6, inta yaroo dhagaxa oo taalla oo aad arki doontaan ayaa lagu dhigay. Waxaanu ka codsanaynaa markaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo kala leeyahayba inay naga caawiyaan MCH. Meeshan oo xilliga kaliilaha weliba ay ka bilaabmaan cuduro fara badan, Ilaahay ha inaga nabadgeliye, khalquguna uu ku badan yahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha gaarkaaba MCH-ka annagu dhagaxaasaanu awoodnay haddaanu nahay population-ka meesha ku nool oo ku dhaqan. Wixii kale waxaanu ka sugaynaa hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha gaar loo kala leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sool Bilaa Xaaji Maxamuud, isla markaana degmada Talaax ka sameeyey 4 MCH oo kala ah degmada Laascurdun, Godaalo, Arooley iyo Xalin. Isla markaa aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sool. Waxaan kaloo aad iyo aad uga hambalyeynayaa hay-adda Seif Shildareen oo xaruntan activity-ga ka samaysa. Marka waxaan kaloo aad iyo aad uga codsanayaa isuduwaha caafimaadka inuu tiimamkii abaaraha dib noogu soo celiyo si ay hawshii ay awal hayeen ay u dhammaystiraan. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Ilaah baa mahadle, Bilaa Xaaji Maxamuud, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool oo noogu maxay ahayd aanu mahadcelinaa daawadii uu noo keenay iyo shaqaalihii uu noo soo qoray iyo caafimaadku suukahayso dubariday iyo rugtii caafimaadku noo ballan qaaday inuu noo dhiso. Iminkana aanu ka sugayno haddana waxa weeye waa saxaafadda waad aragtaan meesha aanu joogno wax ku daaweynayno. Waxaan u baahanahay in naloo dhiso MCH-ka si degdeg ah, aanu dadka maxay ahayd aan ugu daaweyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowlid Cali, Star TV, Laascurdun.